بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مقعيقو معلن محمود شيخ حسين علي أوكو مقعدير معلن بوس وحانا هاي ميت كميدا معلمين تكهو القشا لانجويج كولج قارهان مادد أندقا واللقد عربيقا باربلو باردامات كورسكن أندوني أن هلكن صوبان ديغا وحانوغو تلقالي أرديدا باربلوغا كبلابانسا اللقد عربيقا ان اخرس كده يقرال كده وباهن كورس كاس وحنو جعلنا سيده او قروخ بدل له ان ان سو بندغنا كورس كو حسو عنها مده 3 بلود اه 3 بلود دنكه اسابيع ديا ويغا مركاينو كايكنو ويغ والبا لح عشاء ايو اردايغو قادنيا كورس كان لح درسيبو هيليا لغا بلابا سبتي إلا يا خميس اسبوع والبا وحيليا لح درس كورسكا ان مدد آنو دونان اينانو مالون والبا وحلا وسيدة يا بركة صبحنمو إلا ايو طبانكا وحيكا سوكيا ايو انكا نكا صبحايا كورس احان telegram ka ayaan ugu soo shubanaa ardayga isagana waxa laga rabaa wax anagana waxba laga rabaa anaga waxa laga rabaa waxa weeyaan inaannu muujino sida ugu quruxda badan la inaannu u soo ardino oo soo bandhigno si aanu xalaashano fiiga kooban ee aan ardayga ka qaadan iyo si ardayga ayagu nooga faa'iido luqada carabiga oo ah ay culimadu yiraahdeen ta'allamu al-arabiyya fa innaha min diinikum arabida barta diin diinka mid tahay labada hadaf ee aanu leenahay inaan xaqiijisno ayaanu doonana sida ugu quruxda badanna u xaqiijin taanka ardayga aanu ilaalinana manhajkana waanu soo deynana isagoo buuga PDF ah iyo isagoo buug iyo kooraska oo maalmo 10 uu qaadanayo wixii layli siyaah iyo wixii activity ah raacsana waanu siinana jawaab celintana ardaygu markuu soo jawaab celiyana waanu u saxna oo waanu u jawaab celinana marka anaga wixii noo laga baahay waa ka weeyeen you adiga maxaa lagaaga baahay ardayow adiga waxa lagaaga baahan yahay inaad effect muujiso dadaal farabadan inaad muujiso go way xaq la laaban xoolo kuma yimaadaan dee qofki doonaya inuu luqadan carabiga bilowdo luqada carabigu ma sahlana waxa lagaaga baahanyahay dadaal qeyr alxada inaad muujiso waxa lagaaga baahanyahay dhegan nuglaan macalimiintaada waxa laala wixii ay ku faraan ee inoo wanaajinaya waxbarashadii inaynu kala qaadano in aad u dhegan nuglaati hadday tahay laylisyada lagu siiyo inaad sideeda uga soo jawaabto haddii ay tahay oo lagugu yidhaahdo casharka soo qor oo soo sawir si aan u ogaano in aad si sax ah u soo qortay fartaada inay fiican tahay haddii la yiraahdo akhri waynaad akhridaa marka waynaad u dhegan nuglaataa gruubka walaalada ee kula shaqeynayana fariiqul camalka dadka aad shaqada wada haysaan na inaad u yana sidaasi la eeg etikiskii akhlaaqiyaadkii ardaynimo kula shaqeys oo aad waxa weeyaan la wadaagtid haddii la yidhaahdo kooxdiinaas waxaa soo qabta aada la wadaagtid allah subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kooraskana kooras muntafica oo ku gaadhsiiya maraaxisha kale ee carabidu leedahay iyo weliba kitaabka iyo sunnada inuu ku gaadhsiiyo ayaan ilaahay ka rajaynayaa waxaa kaloo intaa raacsan ardaygu markuu sidaa u dhameeyo imtixaan baa loo soo daayaa imtixaankaas waa imtixaan serious ah oo dhinacyadii faraha badnaa aad soo qaadatay laga eegayo waana final oo imtixaankii ugu dambeeyey weeyaan imtixaankaas wuxuu ku helayaa shahaado shahaadada
ardayga waxa laga qaadayaa lacag $5 ah oo loogu talagalay imtixaanka iyo shahaadada inuu ku galo. Waxaan idin rajaynayaa guul waqada carabiga maraaxil wanaagsan ka gaadha ayaan ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa. Annagana ilaahay ajar ha naga siiyo kuwii xalaashada fiiga ay ardayga ka qaadeen inaan allah naga dhigo. Idinkana ilaahay subxaana wa tacaala ha idin gaadhsiiyo meel sare. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Asalaamu calaykum.